xildhibaan ka tirsan xisbiga talada haya ee United Democratic Alliance ee dalka Kenya ayaa soo jeediyay in la kordhiyo muddada xilka madaxtinimo oo laga dhigo 7 sano. Samson Jaraji oo ka tirsan isbaheysiga Dimuqraadiga ahna senator laga soo doorto gobolka Rift Valley oo warbaahinta kula hadlay xarunta baarlamaanka ayaa sheegay in muddaxilada madaxweynaha ee 5 sano ah aysan ku filnayn in dowlad lagu maamulo. Kenya inta badan waxa ay leedahay siyaasad aad loogu loolamo inta lagu guda jiro doorashooyinka. Haddii uu muran ka yimaado doorashada madaxweynahana waxa arrinta loo gudbiyaa maxkamadda sare ee dalka oo muddo bil ka yar go'aan ku gaarta. Martin Andati oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Kenya ayaa sheegay in qorshahan uu yahay mid lagu doonayo in lagu weeciyo dareenka codbixiyaasha iyo dhibaatada dhabta ah ee ka jirta dalka Kenya. Madaxweynaha haatan talada haya William Ruto ayaa kursiga ku fadhiya muddo sanad ah. Haddaba maxay ka dhigan tahay in xisbiga Ruto oo marka muddaxiladkooda laba loo qaybiyo qayb ka mid ah xitaa aan dhammaysan ay muddo kordhin dalbadaan?